بسم الله الرحمn الرحيم الحمdu للh رب العاalمين وصlى الله وسلم عlى سيdna وموlاna محmd وعlى آlه وصحبه وسلم أجمعين walaalyaa wa شhرkii koobaad ee kitaabkeeni ولh اسmاء الحسنa فdcوه bha waa fasلkii magacyada ilah subحaanه wataعaalى oo u qoray oo u soo aruuriyey sheekha l yirahd أحmed عبdالjwاad oo culmada أزhر kamid ah kitaabkan sheekha wuxuu ku sheegayaa in maaragtay sheekhii weynaa oo markaa sheekh al asharka ahaa oo cabdilxaliim maxmuud uu kitaabkani u hadiyeeyey oo uu kala tashtay oo soo qoritaankiisa uu kala tashtay kitaabo badan uu sheekhu u ishaaray baa jiray sida maqsad ul as asma asnaa oo uu leeyahay imaam khasaali iyo asmaa illahi alxusnaa abilqaasim iqhusheyri uu leeyahay iyo kitaab kale oo maaragtay anigana waxaan akhristay buu yidi kitaabo badan oo uu leeyahay doctorka la yirahdo xasan ciiziddiin aljamel iyo alasmaa wsifaat imaam albayhaqi iyo kitaabada asraarta iyo wardiga uu kasoo qorihayana waxa weye si qaabka loogu wardinayo magacyada ilaahi subxaanah watacaala iyo qeybaha laga akhrisanhayo kitaab imaamka layi maul cayneyn uu leeyah layiraahdo fafaaiqu radqi calaa raait lfadqi la yiraahdo iyo kitaab kaleo imaam nabhani uu leeyahay oo sacaadatu daariin la yiraahdo oo uu kasoo warinayo asheikh zaruq sheekhi la dhihi jiro oo culamadii suufiyada ka mid ahaa oo waaweynaa marka magacyada ilaahay subxaanah watacaala aada iyo aada bay u fara badan yihiin laakiin sheekhu wuxuu xoogga saarayaa sagaashan iyo sagaalka magac oo imaam tirmidi iyo ibni xabaani iyo imaam bayhaqi ay soo guuriyeen abu hureyra uu warinayo ina lilaahi tisca in llahi casa wajal tisca watisciina isma man axsaaha dakla اljana xadiidkaasi waxaa ku qoran sagaashan iyo sagaal magac baa ku qoran asabuur buu ku joogaa markaa sheeh axmed cabdiljawaad wuxuu isagu sameeyey hal magac buu ku daray oo layihaahda arabu jala jalaaluh rabi magaca la yiraahda ayuu ku daray oo ma aragtay uu ugu tala galay in magacaasne magacyada ilaahay ay ka mid yihiin marka magacyada ilaahay aad bay ufada badan yihiin sida xadiidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo ducada ahaa uu noogu sheegahayay awista atharta bihi fi cilmi lgeybi cindaka magacyada ilahay qaar waxaa jiro la qariyey oo dadka cibaadada badiyo iyo dadka nabiyada ah iyo awliyada ilaahay la barhayo oo ilahay ay ku baryahayaan laakiin adiga hadaad ku dadaasho magacyadan sagaashan iyo sagaalka ah ilaahay wax weyn buu ku siinahayaa ايه خير أردن كسينا هيا وناغ أردن هيا سبحانه وتعالى مركا عائشة رضي الله عنها وحي إلهي كب اه رسولك أن اه أكويري عائشة مكبرة مقع علي هذا اسم الأعظم مركا سيكتر رسولك إله إبر هدي إلهي كأغيسي إبر بيكتر رسولك كتش يستوح أكويري اه قف كاللوغو متلقلين الدنيا إنو كبر يا مقع إلهي كو وين

allaahuma ilaahayow inii aniga adcuuka waan ku baryayaa allah adigoo allah ah waadcuuka ilaah waan ku baryaya araxmaan adigoo raxmaan ah aadcuuka ilaah waan ku baryayaa albaru alraxiim adigoo a magacyadaas adigoo iska leh waadcuuka ilaah waxaan kugu baryey biasmaaika lxusnaa kullahaa magacyadaada oo dhan baan ilaahu kugu baryey maa calimtu minhaa wamaa lam aclam intaan aqaana iyo intaana aqooninba an takfira lii ilaahu ii dambi dhaaf watarxamnii ilaahu i naxariiso intaas markaan idhi qaalat waxay tiri caaisha fastadxaka rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam rasuulkii ilaahay wuu qoslay huma qaala wuxuu yidhi inahu lafi lasmaai alatii dacowtiihi bihaa magacyadan aad hadda sheegtay ood ilaahay ku bariday buu ku jiraa magici weynaa marka meeshaas waxaad ka baratay magacyada ilaahay oo dhan haddaad ilaahay ku barido magici weynaa oo haddii ilaahay aada barida ilahay ku ajiibhayay waad helaysaa marka magacyadii ilaahay subxaanah wa tacaala aad bay u balaaran yihiin adigu ku dadaal dhammaantood inaad ilaahay ku barido maanta hadaad mid ku barido beri mid kale ku bari saa damba mid kale mid baa ilahy kugu aqbalayaa subaan wataala laakin magacyada ilahay oo dhan ogow mid kasta in laguga aqbalhayo mid kastana wuxuu leeyahay wardigaar ah oo khaas ah iyo duca khaas u leeyahay insha allah waa sheegi doonaa biidn illaahi lkariim marka magacyada ilaahay aadaabta lagu barya waxaa ka mid ah inaad niyadi wanaagsan la timaado oo ilaahay subxaanahu watacala inuu ku aqbalayo aad niyada ku qabsato wey ilahay inuu ku aqbalayo ilaahay raali kaa noqonahayo inaad niyadda ku qabsato wey inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likuli mrii maa nawaa buu rasuul ku leha caleyhi اsalaatu wasalaam camal oo dhan wa adaat lxasri baa la geliyey caamal oo dhan niye ayuu ku xiran yahay niyada waxaa ku niyeysataay leedaay a aiga aad fahido hadaad uniyeysato inaad ku xoogeysato oo tabar ku yeelt hadakuniyesatsuaa wataarabkmarka inama amaal biniyaad w waa inaad magacyada aad fiilisa magacbo magacu kasii xeeldheeryahay ilaahy subaana watacaal wmarkaa taaabwanagbusiwa inaad ogaataa magayada ilaahi subaana watacaala khayr adduunyo iyo mid aakhiraba inay koobeen waa inaad ogaataa taas ogow magacyada allah oo kale oo alifka la socdo ogow magacyada ugu waaweyn bay ku jiraanoo ugu fadliga badan magaca koobaad baan garaynaa markaa macnihiisa magaca koobaad oo magacyada ilaahay kamid a waxa weye allaahu jalla jalaaluhu magacaasi allah la yiraahdo macnihiisu waxa weeye wal ismulmufradu waa magaca keli ah oo ilaahay leeyahay alcalamu oo loo yaqaano ilaahay lidaatihi ilaahay daatadiisa alqusiyata ay sareysay aljaamicu ilaahayga koobay weeye lijamiici sifaati alilaahiyati ilaahay sifaadkiisa dhan midka koobay weey allah alxayaatu alazaliyati nolosha dhamayska tiran oo weliga jiraysa ilaahay midka iskalehweeye dhammaan waxaa soo hosgelayo alcilmu walqudratu wliraadaudhammaan magacyadio dhan baa soo hoosgelay magacani almancuutu ilaahayga ku sifoobay binucuuti lrububiyati rabinimada oo dhan ilaahay ku sifoobay weeye allahu laa ilaaha ila huwa lxayu lqayuum magacani allah la yiraahdo huwa ladii samya bihi nafsa huwa ladii samaa bihi nafsah dheh magaca ilaahay isku magacaabay weeye magacani magacani anii ana allahu rablcaalamiin baa ilaahay leeyah magacani allah a ilaahaybaa iskaleh subxaanah watacaala magacani qof la baxay ma jiray weli m lama arag qof dhahaya allah baa la dhahaa allaahu baa lay dhahaa qof dhahaya lama arag laa xaqiiqatan walaa majaazan magacyada kale waa lala baxaa raxmaan baa lay dhahaa iyo raxiim baa lay dhahaa iyo kariim baa lay dhahaa iyo waad arkeysaa qof dhahaya laakin allah baa lay dhahaa qof dhahaya ma jiraan walilaahi lasmaa lxusnaa ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahay magacani waxay ku sheegaan dadka owliyada ah dadka wn wanaagsan waxay ku sheegaan ismu lacdam magaca ugu weyn inuu yahay magacyada ilaahy subxaanah wa tacaala akhar cadada fi lqur'an اlkriim qur'aanka kariimka meeka ugu badan oo kusoo arooray wey allah magacyada ugu badan oo kusoo arooray wey allah magacani allah la yiraahdo ugu yaraan صد يصدح شر بقصو أراره القرآن الكريم كه صدن يصدح شر أيو قصو أراره ما بَدِيَّا ما جعله قف إلهي سبحانه وتعالى وحصي زيادة اليقين وتيسير المقاصد ويلقي الله الهيبة على ذاكره ilaahay yaqiin buu ku siin yaqiin waxaa layiada diinta lagu dhegnaadaa la yiraahdaa waxaad rabtoo dhanna ilaahay waa ku siinaya ilaahay waxa kaleu siinaya qofka magacan badiya yaa allah saasaa loogu werdiya yaa allah yaa allah magacani qofkii badiya haybad baa ilaahay siinaya sharaf buu ilaahay siinayaa waa lagaa haybaysanayaa waa lagaa maaragta baqaya wey magacani qofkii badiyaa waxay dhaheen culimmada kun jeer qofkii ariyaa oo saas u ariyaa yaa allah yaa huwa inahu fainahu yucdaa jamaal alyaqiini yaqiinta mida ugu sareysaa ilaahay siinaya istiqraaru liimaani walmacrifati fi lqalbi baa la dhahay yaqiinta istiqraaru liimaani iimaanka inaad ku sugnaato diinta inaad ku sugnaato walmacrifati fi lqalbi qalbigaagana ilaahay nuur iyo naxariis ka buuxiyo weeye aqoonta ilaahay subxaanahu watacaala inuu kaa buuxiyo weye markaa magacani allah ah wuxuu leeyahay fadaaishaa saas u fara badan buu leeyahay عشر كوبان انت سنكسو وبين إله سبحانه وتعالى هنو أنفعه إله هنغي كو عمل فلا إله هنغي له اللهم اجعل هذه الأعمال خالصة لوجهك الكريم اللهم اجعلها في ميزان حسناتنا يوما نلقاك فيه صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته